بسم الله الرحمن الرحيم. waxaa jira qaab nadaafadeed taasoo hooyadu siinayso dhasheeda cusub si ay u xoojiso. kuwa ugu caansan waa caanaha dareenka hooyanimo. waa mid ay nafaqo badan iyo caafimaad ka buuxdo, kuwaasoo ka soo burqanayaan dufun, borotiin iyo carbohydrate. mid ka mid ah caanaha ugu nafaqada badan ee dunida waa mid laga helayo halkan, Kalahari. waa kuwa 3 jeer ku laba laabma kana nafaqo badan caanaha bini'aadamka, kuwaasoo laga helo hooyooyinkan aan qorxoonayn. waa durwaaga. kuwani waa tartamayaasha hooyooyinka ugu sarreeya. bulshadani dhadigyada ayaa ah kuwa wax dila, waxaasoo dhanna waxay ku saabsan yihiin kala sarraynta darajada. dhadigta ugu darajada sarraysa waa mid helaysa cadka ugu wanaagsan ee hilibka ah. waa cad istaahila in loo dagaalamo. kulmay cuntada hooyadu wanaagsan tahay waa mid laga heli karo tiro caano aad u badan. qaacidadan guulaysanaysa waa mid siinaysa dhallaankooda bilow cusub ee nolosha durwaaga, sababtoo haddii aad moodaysa in hooyooyinku tartankooda uu qarka u saaran yahay, hagaag bal eeg dhallaankooda. marka laga reebo dugaaga kale, durwaag waxa uu dhashaa isagoo indhihiisu ay furan yihiin iyo af ilkihiisu ay dhammaystiran yihiin, diyaarna u ah dagaal. wax jacayla kama dhexeeyo walaalaha وكو يسدليا سي وهلان وحاي دونيان. درجة هويضة ومدقو آمنيسة ضلان كيبا سرلو قاضية يو كيبا درجيس هوصلو ديغيا. بل سوى حجر قضب كالأو مهم وأه arrimahan oo idil jinsiga uu yahay dhasha. dhadigyadan yaryar maaha kuwa ka samaysan macaansi iyo wanaag iyo wax walba oo wanaagsan. waa kuwa ay wadaan dheecaano xoog leh, wayna u dagaalamayaan darajadooda sarraysa si ay hooyadood ugu faanto. halka lababka yaryar madaxooda uu ka soo jeedo salka hoose ee godka si furaynimo ah, ilaa ugu dambayn ay si tartiiba u baxaan isla markaana ay quudiyaan naftooda. tani waa hal bulsho ay xukumayaan arraweelooyinka. dhurwaag waa kuwa ugu shaqada badan hooyooyinka Kalahari. kuwa kale inta badan wax waqti ma hayaan, waayo waa hooyooyin 24 saac shaqeeya. deegaanka uuleyda ama uubatada, kuwa dhawaamahan dhashay waa kuwa ku nool dhulka hoostiisa ilaa 3 isbuuc ugu horraysa. hadda waa ay soo baxeen si ay u butaamaan ama u rabeeyaan. bilahan ugu horreeya waa aasaasiga bilowga samaysanka xiriirka bulshadooda. waxayna baranayaan ku dhowaad 2,000 oo kala duwan oo codad ay sameeyaan ay duubta. hooyooyinka kuwaasoo yaalo ka ahaa baahidooda joogtada ah waxay u tahay madax bannaani. hooyooyinka ugu guusha badan ee uuleyda maaha kuwa wax bisan dhallaankooda waxay leedahay dheelitirka ugu wanaagsan ee shaqada qoyska ah waxay isku halaynayaan gacan yarayaashooda kuwani waa kuwa ka mid ah qoyska waa naftooda dan ka lahayn halkii ay dhallaankooda barbaarin lahaayeen waa kuwa barbaariya dhallaanka dhigta xukunka haysa وكو إنها كوها يدوغاغا كاله وكو كشالين دونا حيسا أن حد كالهين إدلانكن بل سوا محي صابتا هويد حتى يوغو حرانتهاي قاعن يرياشن محي سعاد يوغو قنعي ويسي إن النقطة هوي أي دور أما أوليه دبعا ومتكو صابسن درجه وغارسيغا هويد وحسين يا دقدقاق وناكسن هلب عصب يم مهمة دعاسي جوكتينتا درجة دي دانك حكم كالددقية ده سيو حقيجيسو ونهي سطو دالمدي ده المستقبل كدالان كسو صالح